habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee heerowayn qodobadan idinku wahayna waxa kamida jiraal sheegu iyo ciidamadii la socday oo maxkamada ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun kala duwan ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre oo si adag uga hadlay qadiyada falastiin isagoo cadeeyay in kooxda xamaas aysan ahayn argagixiso odayaasha dhaqanka degmada cadaado oo si kul uga hadlay ganacsatadii lagu dilay magaalada dhuusamareeb maamulka gobolka banaadir oo shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha dhismaha bacadlaha xamarweyne kuna dhawaaqay in dhowaan dhismo lagu bilaabi doono hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo malaayiin doolar ugu tala gashay in lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalk ee soomaaliya dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda jordan oo u yeeratay safiirkeedii yuhuudda israa'iil iyagoo iska eryay safiirkii yuhuudda u joogay dalkaasi qodobadaasi kuwa kale ayaan kugu hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun kala duwan ku riday jeneraal sheegow iyo ciidamadii ka barbar dagaalamay cabdiqaadir carab ayaa ka warramaya sheegow ayaa isna lagu xukumay dil toogasho ah waxa uuna ku dilay jawhar maxkamad ku taala 2 eedaysane February 13-kii sanadkan 18-ka kale askartii ka barbar dagaalamaysay jeneraal sheego ayay maxkamaddu ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah 2 askari oo dhac geysatay oo foodada ka bilaabatay ayaa iyagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefanadii ay dhaceen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xamse cabdi barre ayaa si adag uga hadlay qadiyada dadka falastiin isaga oo cadeeyay in kooxda xamaas aysan ahayn koox argagixisa xamaas argagixisa maaha waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waa awey caalamkii awey dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka awey kuwii caruurta u dagaalami jiray awey kuwii haweenka u dagaalami jiray awey xaggey aadeen maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba dadkeena la laynayo oo la ysku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira falastiin nimankii uu ilaahay ku sheegay thumma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati waashaddu qaswa aayadihii ilaahay ayaa tatajallaa fii gaza iyadoo cab ayuu ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir u yihiin ilaahay wuxuu inaga tusinayaa gaza ayuu ilaahay inaga tusinayaa waxay samaynayaan if 15 daqiiqaba hal canug baa dhintoo falastiiniya kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo falastiin ayaa dhinta miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayay ee in laysku xadgudbo ilaa diidayay ee ukraine in
روش كدولة دي داي قف إن لو واحد قد بدي داي إن دتكو أي سناية إن قد قلما يهي الهواء إن لسنا دا أو سنا أنت سيوسي وده إن أو الهاي دتكو حرية قد دالي إلهي حرية دي لقى شيء قبله نهايس قرسدان رقو نهايس قرسدان نمان كي إلهي هير كاسي حرية دي لقى شيء ميلة جيران ماذا ركتين وحي ديار ليهين او اي مدح ضوضو كفر حسينيهين شعوب طوضو عرن معيه او اي صف اقولة جيران او اي كتا اغير سينيهين ان ددكاس مساكين تا اي عرور اي هوان اي اضيال اي دد بابا اي ان كور كود اللي قد ميو ان تلا كان نوكلير هوبكي ادون كا اقو وينا او نوكلير المركة اللي قد تاقو وقف التاكسنا انتي للي ما دو ان كور كود اللي قد ميو هالمر odayaash magaalada cadaado ayaa si kul ugu hadlay odayaashii ganacsatada iyo nabadoonada ahaa ee lagu diray magaalada dhuusamareeb sida uu qormayo Cabdimajiid Awis Isxaaq odayaal iyo wax garad kulan ku yeeshay magaalada cadaado ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay si adag ugu hadleen olad beeladeeda ka taagan deegaanka hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay si gaar ah ugu hadleen dilka laba nin oo ganacsataha dhawaan lagu geysay magaalada dhuusamareeb ee Galmudug waxana maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka magaalada dhuusamareeb ay ugu baaqeen inay gacanta ku soo dhigaan ragii ka dambeeyay falkaasi dilka isla markaana cadaalada la marsiyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inay si mugle ugu qayb qaataan sidii loo dhimin lahaa colaadda ka taagan magaalooyin hoos yimaada magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayr bari oo ciilmaydan ku haray haduu ciil idin ku haray dhamaystirta هدان عقل إذن كوهرين عقل ما إذن كجرا هدي عقل اللي إذن كجرا واحد عاد وعي واحد في ليائنا إن كنت لجيلين فلك أتصميسين مد قل مدق لوجو قوسيا إن ينام وحلاك كأهين ماشة مد بيلها كلا لوجو قوسيا أيات صميسين بشر رادوس مريبات وحنو شيءنا maamul baan ku wada jirnay walaalaan ahay caasimad baan lahayn ku tirsada inaad caasimadii burburiseen beelaha Galmudug oo ogaada in caasimadii beesha ay dadka ku ugaarsanayeen madaxtooyada horteeda inay ku dilayeen iridka madaxtooyada inay ku dilayeen oo dad aan dambila ahayn dad isku dhacay xabada u gudbay aan ahayn go'aan lagu dilay go'aan ay lagu dilay idaa aday ku jiraan hadeer website iyo telefoon walba waa ku jiraan go'aanka lagu fulay odayaashii jeediyay magacyadoodii iyo muuqaalkoodii intuba ay ka muuqdaan fulintii ay ku baaqayna habeen hore ay fuliyeen markii hore waxaan leena horta ayir bari oo ciilmaydan ku haray saakana waxa la sheegay agaasimayaal ayir ayir sanaysan hamulka Galmudug waxaan leena adunku ama maamulnimo u dhaqma ama cayru ergeeyay waxay isugu yimaadeen dhimashadii xanuunka badneed sheekh xasan dirshe iyo saciid tahliil maxamed kullane dhimashadii ay ku dhinteen oo ku dileen waxaan rabnaa caasimadu waa dhimatay ilaahay ha u naxariisto go'aanan leenahay dadkii naga dhiman jiray ka mid nimankaasu waqtigooday dhinteen laakiin caasimadii 11 bilood ka dhaxaydi ilaa ay noolaato 11 kale wax ugu baaqayna waa ku dhimanay ku dhimanina waana la ku dilayaa la ku dilin maalkiina ka ilaashada hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lacag ku dhow 100 milyan oo dollar waxay ugu talagashay in miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo sanadka soo socda sida ay ku waramayo Cabdimajiid Awis Isxaaq hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in heshiis la gaartay dawladda Soomaaliya kaas oo ah in dalka la siiyo gargaar lacageed iyadoo la raacayo barnaamijka wadamada dakhligooda gudaha oo hooseeyo ee taageerada u baahan war saxaafadeed ee Arbacadii soo saartay IMF ayay ku sheegtay in ay Soomaaliya sii wado furinta isbeddelka dhaqaale ee xoojinaya hay'adaha dhaqaale iyo kuwa maaliyadeed
oo uga gol xareeyo inay Soomaaliya ugu dambeyn hananto in deynta laga caafiyo bisha December ee sanadkan. Hay'adda IMF iyo dawladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyay in dalka lagu gargaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan $100 million iyadoo la cuskanayo qorshaha wadamada dakhligoodu hooseeyo. IMF waxay sheegtay in koox ka socotay hay'adda ay wada hadal kula galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya magaalada Nairobi ee Kenya bishii September, halkaan ay ku gaareen heshiiskan Soomaaliya u fasaxayo gargaarkan dhan $100 million ee dollar. Waxay sheegtay in go'aankan ay tahay inay ansixiyaan guddiga maamulka hay'adda IMF. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo sidii ay dib ugu soo dhisi lahayd hay'adaha dhaqaale iyo kuwa lacagta, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay IMF. Iyadoo la raacayo barnaamijkan gargaarka dowladaha dakhligoodu hooseeyo oo soo socday tan iyo sanadkii 2020, Soomaaliya waxa ay sii waday fulinta isbeddelada xoogan ee gacanta ka geysanaya xoojinta hay'adaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee muhiimka ah, ayaa lagu yiri warka. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay rajo ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga caafiyo qaanta lagu leeyahay oo dhan $100 million dhammaadka sanadkan 2023. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa lagu sheegay in dhammaan ay danjireega Shan Michali ku wargelisay in dalkiisa uu dib ugu soo laabto. Sidoo kale waxaan Israa'il ku wargelinaynaa inaysan dib ugu soo celin safiirkeeda oo hore uga tagay Jordan, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in ku soo celinta safaaradaha ee boosaskooda ama safiirada boosaskooda ay markaasi ku xiran tahay in Israa'il ay joojiso duulaanka Mareykanka Qasa. In safiirkeenu uu dib ugu laabto Israa'il waxay la xiriiri doontaa joojinta duulaanka Qasa iyo in la soo afjaro musiibada bini'aadamnimo ee ka jirta Qasa ee ka dhalatay weerarka Yuhuudda, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa lagu sii sheegay tallaabooyinka Israa'il ee Qasa waxay keentay in shacabka Falastiiniyiinta ay waayaan xuquuqdooda cunto, biyo, dawo iyo sidoo kale xuquuqda ay u leeyihiin inay noolaadaan, taas oo u muuqatay in Jordan ay go'aan cad ka qaadatay dagaalka ka socda Qasa iyadoo intaasi garab ku siinaysa shacabka Falastiiniyiinta. Waxay ceyrisay safiirkii Yuhuudda u fadhiyay Jordan iyadoo oo keedaysa cara leh ugu soo markaasi celinaysa dalkeeda. Warkii caalamku waa intaa daawadayaan, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.